السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يالي دي الكيمبا ملك السواد جوكتان كسو رواد برنامج كانغاركا او اينو دي كغد دياريني قابن قابدا عيارها حليغا حقا غالا قبطو اي مغالدا كولومبوس عيارها سو اقوى اي كاقيب غالان دمان غبالدا دالكان مرايكان كا يولي با دالكا كالي كندا كوحاك السعودة برنامج كانغاركا وحا مرتي انوغو بشير جيل او اقاسمها قود اي برنامج كان عيارها حقاقا oo Columbus lagu qabto iyo Cabdi Qani Sheekh Jaamac oo ka mid ah ciyaartoyda iyo sidoo kale waliba maamulka cusub ee haatan ku soo biiray aan ugu horeyntii waxaanu ku soo dhaweeyneynaa website ka Hiraan online oo ah website caalami ah isla markaana ay bulshada Soomaaliyeed ku taxan tahay assalamu alaykum waxaan halkan horta mahad gaar uga celinayaa shabakada Hiraan oo uu hoggaaminayo Axmed Guure oo saaxiibkeena oo dhowr jeer meesha nagala soo qayb galay xafladan aan jecelnahay sanadkan inuu nagala soo qayb galo in aad iyo aad u mahadsan yihiin sida maareeyay mar walba ay u inform gareeyaan mujtamaaca Soomaaliyeed hadii ahaan leed xagga siyaasadda iyo xagga dhalinyarada iyo xagga bulshada weynta Soomaaliyeed waxaan aad ugu mahadcelinayaa Bashiir Bashiir Taajir iyo walaashay deeqo boqolkiiba boqol waa idiin mahadcelinayaa aan waxaan isdhihi karaa inay yihiin laba qof oo run ahaantii mujtamaaca reer Ohio ku xira adduunka intiisa ka aan Bashiir Geele ugu horeyntii bal waxaad nooga warantaa qaban qaabada ciyaaraha xilliga xagaaga ee bil kasta oo afraad sanad walba aad qabataan halka ay idin marayaan aan Bashiir waxa maasan tahay run ahaantii qaban qaabada sportiga aan wuxuu soo bilowdaa ku dhawaad 8 bilood aan inta aan la qaban koorayo soo bilowdaa waa qaban qaaba aad u baahad weyn ee maxay yeelay waa meel isku imaaneyso dhowr kun oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo ka kala imaaneysa Waqooyiga America geesihiisa waxa marka loo baahan yahay oo anaguna aan qabana facilitationka in ciyaarihiisu qurux badan oo wanaagsan ay u dhacaan oo dhalinyarada si u rajaynayeen isa ka fiican ba maadaama marka taasina ay jirto anaga waxaanu saaran pressure aad u weyn pressure kaas oo wax walba inay sidii loogu talagalay ay ahaadaan sidaas daraadeed ayaan marka ayaan waxaan u sii bilownaa qaban qaabada waxa maareeytay jiro oo aan sameynaa inkastoo maareeytay marmarka qaar ka dhisan oo dhicin isku aadyada kooxaha magaalada laftigeeda kooxa aad u badan ay degan yihiin waxaan qabanaa lacag arurus waxaan qabanaa qorituur waxa marka stebiyo aad u tiro badan oo ka horeysa intayso tournamentiga dhicin koor ayaan sameynaa marka alxamdulillaah hadda meel aad u wanaagsan ayay noo soo marayaan waa gabagabadii waxaan noo hartay hadda waa in ka yar bil ayaa noo hartay waxaan rajaynaynaa wax walba si wanaagsan inoo noogu dhammo aan waad ku mahadsan tahay sharaxaada dheer ama kooban aad naga siisay qaban qaabada iyo waxyaabaha aad haatan aan qabanaysaan imise gobol ayaa la filayaa sanadkan inay ka soo qayb galaan barnaamijkan ciyaaraha kubadda cagta ee alaabaad u qabataan dhalinyarada Soomaaliyeed wallahi horta gobolyo aad u badan ayaa ka soo qayb gala sanad walba inkastoo sanadada qaar ay isbedbedelaan gobolada kooxaha ay ka yimaadaan laakiin sanadkan waxaa ka imaanaya gobolkan Ohio ilaa 7 kooxood ayaa ka imaan doonta magaalada Minneapolis waxaa noogu imaan doona 4 kooxood magaalada Toronto koox ayaa noogu imaan doonta yar yarka under 16 ka koox maareeytay da'dooda ka weynta 18 jir ilaa 18 jir ilaa 18 jir inta u dhaxeysa iyo koox oo odayaal oo rugcadaagii hore ee sportiga Soomaaliyeed waxaa koox noogu imaan doonta magaalada Boston waxay koox noogu imaan doonta magaalada Maine waxay koox noogu imaan doonta Washington DC Washington Seattle waxay koox noogu imaan doonta haduu Ilaahay bindullahi alkariim u yiraahdo Tennessee sidoo kale waxay koox noogu imaan doonaan odayaal iyo rag kale taba inoogu imaan doonaan America geesiisa dacladii shir geela barnaamijkan ciyaaraha kubadda cagta ee dhalinyarada Soomaaliyeed aad u qabataan muddo aad u dheer ayaad soo wadeen waa maxay ujeedada rasmiga ah ee aad ka leedihiin qabashada ciyaaraha kubadda cagta haqiiqdii sportiga sida adduunyada kale aan uga qaybayno waxaan u maleynayaa Soomaalida dhinacaada ugama qaymayno taasoo ay keentay run ahaantii aqoonta xagga sportiga oo dadka badankood ay aad ugu yartahay sportigu waxaan ognahay waa aasaaska ugu horeysa ee kobcinta xagga waaya aragnimo ee yaryarka dadka yaryarka ah wuxuu ka waayay wacnaha waaya aragnimada uu ku kobcinayna ay tahay qofka nolosha adduunka uu kala kulmi doono qofku wuxuu baraa nolosha
waxyaalaha uu kala kulmi doono aad ku wanaagsan oo ay ka mid tahay qofka bini'aadamka ah in uu baro in macnaha qofka ugu horeyn horta qofka inuu maanina weyn garay karo maanina uu luus garayn karo qofka inuu rayn karo ama laga rayn karo taasi marka waxay baraysaa had iyo jeer in qofka bini'aadamka ah uusan mar walba aysan ahayn inuu weyn garayo waxaa ka mid a maaragtay in qofka uu noqdo good teammate oo dad tiimkiisa kaleeto uu maaragtay uu la dhaqmi karo waxaa ka mid a maaragtay isaga shaqadii loogu talagalay inuu ka soo bixi karo mathalan qofka hadduu difaac yahay difaacnimadiisi inuu horta marka hore ka soo baxo si tiimkiisa isaga u caawiyo intuusan wax kala qaban waxaa ka mid a maaragtay inuu xushmeeyo dadka authority-ga meeshaas jooga ay ka mid yihiin albiitarayaasha coachajka ay ka mid yihiin maaragtay kabtanada intaasoo dhan marka waxay baraysaa maaragtay nolosha because maxaa yeelay intaas markuu sameeyo oo tiimkiisa markuu xushmeeyo oo ugu teammate uu noqdo waxay baraysaa macnaha dadka kaleetana inuu dhaqmo dadka shaqaalihiisa kaleeta adduunka macnaha uu lasii dhaqmi doono waxay baraysaa maaragtay in waxbarashada uu saa'id u sii waxeeyo waxay baraysaa qofka in uu maaragtay had iyo jeer isku dayo conditionkiisa inuu sii waxeeyo oo waxba uusan firii ku helayn iskuulka macnaha taasi waxay ka caawinaysaa xagga iskuulka waxyaalaha markay ku adkaadaan inuu wxayn kari aad baad u mahadsantahay Bashiir Geelle waan kuu soo laaban doonaa haatan su-aasha xigta waxaan jeclahay inaan weydiiyo cabdiqani sheekh jaamac oo isagu ka mid ah ciyaartoyda gobolkan ohio gaar ahaan magaaladan columbus ee alaaba ciyaarahan lagu qabto cabdiqani intii aad meeqa sana ayaad horta barnaamijka ka qaybgalaysay hadda intii muddo 10 sano ah oon ku noolaa columbus ohio baan ka qayb qaadanayay 10 sano ee aad ka qaybgalaysay ciyaarahan kubadda cagta maxay ahaayeen waxyaabihii aad ka baratay ama aad ka faa'iiday waa su-aal aad u muhiim ah maadaama aan ka bartay dhallinyaro badan oo ku nool gobollada Maraykanka iyo Canada waxaan yeeshay saaxiibo badan oo Soomaaliyeed Brownigana wuxuu leeyahay isdhexgal bulsho kuwa badan oo waddamo hore aan ku isku soo aragnay ayaan ku arkay haddana ciyaarihii dhexdooda teeda kale dhallinyaro badan oo geli lahayd sida xabsiyada geli lahayd dhibaatooyin ku dhici lahaa gobolka ohio oo ka badbaaday nafsadayda ku jirto dadka ka badbaaday dhibka haddaadan helin meel aad ku ciyaartid laftirkaaga waxaa gelaysaa meelaha dhibka uu ka socdo marka wax badan ayuu noo qabtay communityga ugu horreeya Bashiir Geelle iyo tiimkiisa soccerkaana waa mid aad iyo aad ugu fadhiya micno weyn soomaalida ku nool gobolka ohio iyo north america oo dhan cabdiqani intii aad ka qaybgalaysay barnaamijkan dabcan kooxo kala duwan ayaad u ciyaartay ma jirtay koox aad kula guuleysatay horyaalka kubadda cagta ee xilliga xagaaga ee soomaalida loo qabto haa si fiican kooxo badan oo waxa jira oo soo dheelay oo ku qaadnay koob balse hadartan weli waa dheelayaa welina waan ku jiraa guddiga limintana ma ahan inaan reysid oo keliya Bashiir Geelle wax sahlan ma aha in aad martigelisaan koob ay kasoo qaybgalayaan kumanaan dhallinyaro kala duwan iyo weliba dad waaweyn oo ka imaanaya gobollo kala duwan oo dalkan Maraykanka iyo weliba dalka kale ee Canada weli ma jiraan caqabado inay kala soo gudboonaada qabashada koobkan oo runtii ah hawl xaqiiqdii sidii aad hore ugu soo sheegtayba koobkan 17 sano u socdaa alxamdulilaah sanad walbo aan qabanana waxaana la soo gudboonaataa caqabadooyin aad u waaweyn waxa aan uga gudubnana waxaa ka mid a maaragtay in sanad walba markii ciyaarta ay dhammaato intaan fadhiisano inaan qorono waxyaalihii nala soo gudboonaaday sidaad u garanaysid oo aad u sheegtay walaalkay in maaragtay intaasoo dhallinyaraa meesha iskugu yimaanayaan waxaa loo baahan yahay dhaqaale aad u weyn waxaa loo baahan yahay maaragtay guddi farsamo oo maaragtay wixii dhowra sharcigii waxaa loo baahan yahay maaragtay dhallinyarada laftigeeda ciyaareysa inay la socoto sharcigii waad garan kartaa marka maadaama dhibaatooyin badan aan soo marnay dhibka ka imaan kara meeshaas laakiin alxamdulilaah stebii aad u badan ayaan qaadnay waa ka gudubnay sanad walba waxaan baranaa maalintii ugu horreysay tournamentigan la qabto waxaa ka dareemaysaa macnaha dhallinyaradu maanta si u bisil yihiin shalay umaysa bislayn marka aad ayaan ugu faraxsannahay inaan stebyadaas aan qaadno insha allah haduu ilaahay ra sida jawaabtaada haatan ku dhex jirtay dhaqaale fara badan ayaa ku baxa barnaamijkan yaa idinka taageera dhaqaalahaas
والله ولالو هرتا وحيالها وين وبرنامج كان وسكسس كونقدي وحكم ده إن أنكو رقعلها ماشاس أنكو بحنو أنكو بيزجرينو إن أنكسو أرورنو أنت أقو بدن دالي يرد سبورتكا إميشان ديكن إن بدن أو حالوية قانا إفنتياشا مركي لغمانا نورث أمريكا إيه يوروبا إن دولدي أي دقالة بحس لكن حقيق دو بقول كيبا سديتن وحي كتي ما دا دقالها ماشان بحيا سومالي دا هدي أهان ليد دالي يرد سوماليات إيه عصلاتي هدي أهان ليد عيارتوي دو سوماليات إيه مركز عياريسا هدي أهان ليد بسنشادة كليتو إيه سوماليات إيه تاجيرا أنت صدق أهل لد بقول كي بسديتن وحكي ماذا معركتي إن سومال ذيك ماذا لبعتنا وحكتي ماذا من أدو ونعكسن أو مجال ذا نجوا أو لوير أو لده فلكنجر ليجل جروب لده كمبيني جيسا أو حتى يجير قرب استعكسن لليرة دو سوماليات وأنن أجانبها من كاسو حد يجير لليرة دو سوماليات قرب استعكسن أرنت ساسا أوري دقينا وحيتها إن وحاني أي نقطة وح سومالينا لوديغو سومالينا كتيماتا وح لكن سومالي لوديغو وبناكا كتيماتا إني سنقل إن أدبادو مهاتسان تهي إن وامحاي إن أمامحاي تهي دأدا إيار تويدا كتب قليسة ترتن كان قيب عان كي أي سوكو جيران إن دور قيبو دي سوكو جيران إن قيب توغو هرريسا والحي يتبانك إي وحي كير و أيكو إيكا كلايمان دونان ماركت دور شتيت إلا إي شن شتيت إيكا كلايمان دونان qaybta ku xigta waa 18 ilaa 18 jir 19 jir inta u dhaxeysa qaybta ku xigta waa wax waa odayaasha cuslaaday oo 30 iyo wixii ka weyn oo ay ku jiraan ragii hore ee rugcadaaga ahaa ee sportiga caanka ku ahaa ee Soomaaliya maareeytay magac iyo maamuska ku lahaaba waxa ay ku nano soo weheliya odayaashii Soomaaliyeed ee hore ee maareeytay hadda weynaado dadada oo ay ku run ahaantii haliyay sporti ah oo ka kaliye maad oo qoyiga America geesaheeda qaarna aan rajaynayna sanadkan inay Yurub nooga yimaadaan aan ma jiraan shuruudo lagu xulanayo kooxaha ka qayb galaya tartankan iyo ciyaartoyda laftirkooda lafahantooda ha ha way jirtaa maxay yeleey koobku waa koob aad u weyn waa koob uu rabo inuu ka soo qayb galo dhamaantii magba ku kala nool qoyiga America geesiisa marka maadaama saas uu yahay waxa jirta shuruudo ay ku jirto inuu tiimku tiim horta fiican oo banooniga ciyaari kara oo wanaagsan oo isku xiran u yahay in ciyaartoygu uu yahay ciyaartoy akhlaaq leh oo maareeyta meeshaas markuu yimaado uusan wax dhibaato uusan u geysanaynin magaca asaga tiimkiisa iyo magaca sporting tournamentiga intaba marka ruulo badan oo noo qorana jira tiimka markii ay markana soo dalbadaan waxaan siinaa sharciyadiyan siinaa wixii inay ka soo bixi karaan in kale fiiriyaan markaasna saas ayaan u sii soconaa sanadkan ma jirta kooxad u ciyaareys ha waa jirta waa kooxda Columbus Star een kooxdeedii kale oo aad ku jeclaan waa Ohio United oo ciyaar jiray een labadoodana way ka wada dheelayaan kaabka waxa ay leeyahay maadiisa inaan iska wada garab ciyaareyno anigoo jecel inay aan arko labadanadaba inaan hore u marno een teda kale waxa ii suurta gashay inaan arko niman badan oo ciyaartay Soomaali hore oo ahaan jiray laacibadii ahaa haduu si jira lahayn kaabkan maana ma arki lahayn way adkaan lahayd een marka kaabkan waxyaabo badan oo uu hayaa jirto dhalinyarada iyo dadku waaweyn isku xirkooda community-ga sa haddaba ka arki doontaan insha Allah iyo sidii hore u dhici jirtayba dad waaweyn oo magacyo kale Soomaaliya ayaa arkaysan oo ku dheelayo oo odayaal ah oo ciyaartoydii hore ee Soomaaliya ah xataa waxa ay maado kuwa basketka kuwa soccerka wuu ka weyn yahay kaabkan Brunei la ciyaaro laakiin waxaad ka arki kartaa inuu yahay wax weyn oo Soomaalida ku fadhiyo qiimo iyo qadarin Bashir sida aan la socono koobkan sida sheegtay waxa ka qayb gali doona kooxa aad u fara badan een waxa ka soo qayb gali doona rugcada dhinaca kubada cagta ah koobkan ma wuxuu ku kooban yahay oo kaliya inkastoo magaciisu uu yahay kubada cagta ma kubada cagta oo kaliya ayuu ku kooban yahay mise barnaamijyo kale oo entertainment ama madadaalooyin ayaa dadka maaragtay ay la kulmi doonaan ma insha Allah biidnillaahi alkariim waxaan isku daynaa horta een waxa inuu san noqon oo kaliya banooni la ciyaaro laakiin meel Soomaalida inta isku timaado ay lagu dhiirigeliyo dhalinyarada barad the same time haddana umada Soomaaliyeed ay isku yimaadaan oo ay fan ku qaataan oo meeshi sanadka markay ka tagaan ayayko u xiiso qabo oo raba isla markiiba inay soo noqdaan meesha ugu tagaan marka barnaamijyo badan ayaa jirta waxaa jirta habeenka jamcada inaan isku keeno mujtabaca Soomaaliyeed meel hool ah u kireyno meeshaas oo isku yimaadaan dad aqoon yahana ah dad maareeytay run ahaantii dhalinyarada dhigri kaliya sidoo kale tan hadee maareeytay
بامفانيتا او ميل قد بكلي انا هين ميل لو قلت لك ما ريت ان دليرا دو اسكو تيمادو وقت كو قادته او ما ريت ان ولالكين او متان او سنه دول بنو يمادو ددك قسل سيا جرا ان وحا جرا ما ريت فنانين بدن او مغالده تيمادو كسو قيب غش حفله فنتيغان حفلدان اي كو لفتغودو باديه مغالده كو قبسدان وحا جيرت ودادده لفتغود اي كو لفتغود دنا وحي او جرا سيده دليرا دي وعي غلي لهاين حدي اهان لي سي دي اني سو قاتان حدي اهان لي اني مش كو عدي غليان حدي اهان لي قرالو يو ما ريت and barta and Somali social network inay soo galiyaan marka waa waxyaalo looga faa'iideysanay xaqiiqdi in dhirigelin la dhirigeliyo dhalinyarada and ma aragtay waxna lagu biiriyo meesha ambruuniga wax ka baxsan lagu biiriyo and muddadaas dheer ayaad barnaamijkan soo wadeen and ciyaartoy kala duwan ayaa ka soo qayb galay barnaamijkan oo soo maray and ma jiraan ciyaartoy Soomaaliyeed oo tartankan ka qayb galay una gudbay heer caalami ha ahaadaan ee goboladan dalkan Mareykanka kooxaha ka dhisan iyo caalamka kale intiisaba purpose ka laga lahaa sportiga waa dadka Soomaaliyeed inuu isku keeno oo meeshaan isku keeno alxamdulillaah ti waa gudanay maanta oo intaas oo dhalinyaro isku timaada vision ka marka dheerka ama maareeytay aragtida dheer laga rabo waxa waa dhalinyarada meeshaan isku timaada inay u gudubto jaamacadaha iyo professional kine ugu gudbaan alxamdulillaah maanta dhalinyaro badan oo waxa jirta meeshaan ka ciyaarta jaamacadahana ka ciyaara ee magaaladan hadda aan joogno ee Cabdi Maxamed aan kamida ee waxa kamida maareeyta Umarani oo asagana maareeyta Cincinnati u ciyaara ee liiga labaad ka ciyaara Cabdi Maxamed asagoo wuxuu ciyaara Ohio State istidada kale ay kuna jaamacadey yar dhalinyaro badan oo ciyaarta jirta dhalinyaro halkan ka tagtay jaamacad yar oo Michigan ku taalo ciyaarta jirta marka alxamdulillaah stepki waasameenina waqti dheer ayuu qaatay laakiin hadda day by day xamooda in direction ka fiicna markaan u socono aan dabcan aan aad baad u mahadsantahay Bashir aan kooxaha ka qayb galaya tartankan aan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa isugu imaaneysa sida aan la soconona alaaba waxa dhaxdhaadiya aan arabitrial ajnabiya aan iyo Soomaali aan dabcan isugu jira aan Soomaalidana waxa lagu yaqaan inta badan meesha ay isugu yimaadaan in ay ma aragtay in xogaha xamaasada iyo markay qaado inay la ficiltamaan dadka garsoorayaasha ah in waa maxay waxa aad ugu tala gasheen in aad ku dhaxdhaadisaan ama aad ugu dhaxaysaan ciyaartoydi iyo dhinaci ma aragtay garsoorka aan horto waa maashantahay Soomaali hadaan nahay hadee waa hilib ariga ugu badan oo waa la yaqaanayo xogaha markii ama nala ka reynayo ama maareeyto xoga dhinac ay u badan tahay een buuqi qeyladii isa waxanka waa jiraa laakiin alxamdulillaah een koobka maadaama wax badan uu soo socday dhalinyaro badan oo yaryar ayagoo yaryarna ay ka soo qayb galeen xoga way la qabsadeen systemka een tan labaad waxa jirta maareeytay in garsooraha sharciiga qoran oo noo qoran ayaa waxa kamid ah qofka garsooraha hadii uu taabto hadii afskar ba meesho joogto qofkaas la xiraa marka waxaan u sameeyay gudi gudigaas oo ka madax banaan tiimamka meesha isku yimaada coachkoodii systemkooda ka madax banaan waxyaalaha qaladaadka ay tirsanayeen tiimkaasna ay u geysan karaan oo ay kala haajoon karaan en sidaasna aan ku waxayna laakiin at the end of the day tiimamka aan u sheegno aan ka dhaadhicno waxa meeshan loo qabtay in ay ka yihiin dhalinyarada Soomaalida inay yihiin marka dhalinyarada Soomaaliyeedna hadee en stage markii loo dhisa asaga inuu perform gareeyo inayt waxa aan dhisayno maanta waa stage run ahaanti stage markii la dhisana haday waa taqaana waxa loogu talagalay inuu ku perform gareeyo waa qofka dhalinyaradana saasina u fahansiino asaga AK coachkoodaba en kooxaha ka soo qayb galaya tartankan koox waliba marka ay gobolkeeda ka soo safrayso waxay ku haminaysaa in ay ku guuleysato koobkaas oo ay gobolkii kala timid ka timid dib ugu laabato iyadoo koobkii wadata en waa maxay waxa dhiirigelinta ee ay helayaan ama ay helayso kooxdi ku guuleysata koobkan walaahi horta dhowr waxba way tahay horta dhaqaalo dhiirigelin badan ma helaan xaqiiqdi en laakiin waxa jirta sportiga sidaad ogtahay waxa loo ciyaaraa bright ayaa loo ciyaaraa en maxay yeelay waqti meel ma joogno maanta qofka Soomaaliga uu lacag ka sameeynaa dollar ma marka bright ka loo ciyaaraa waxa way maadaama ay isku imaanayeen meeshan kooxaha North America kooxe ugu fiican isku imaanayeen koox walba waxay isku dayaysaa inay noqoto kooxdi ugu fiicnayd North America maxay leeyahay koobkan hadee hanato
waxay noqonaysaa koobkii kooxdi ugu fiicnayd North America waxa laga yaabaa chance kale markii inaysan helin meelaha kale haday ku tagto aysan ku la ciyaarin oo aysan helin kooxaha halkan ka iimaanay marka taasa keentay in maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku hamiso oo xuggeeda ay saarto kooxda waa adiga Championship League Championship League macnaha waxa way waa koob kooxaha adduunka aad la ciyaarishid oo koox walba kooxda ay ka fiican tahay la ciyaarish kooxda qaada marka Bright Gooni u leedahay ciyaartoy hadana maamulka kamid ayaa tahay intii aad koobkan dheelaysay oo aad ka qayb galaysay kooxo kala duwan aad u soo ciyaartay ma jiraan wax dhibaatooyin oo aad kala kulantay shakhsi ahaan faa'iido ma ugu yarto wax dhibaato kala ma kulmin maadaama ay ciyaarihii marna aan qaaday kaabka marna aan loos gareynay labadaba waxa u joogay inaan ama kaabka qaado ama aan loos gareeyo marka ani waxaan mar walba ku qanacsanaa in aan ciyaaro ciyaarta ugu dambeyso muhiimadda koowaadna waxa weeye in aad koobka qaadid koobkana lacag keliya looma qaade waa in aad tustid inaad maaragtay isdiyaarisay nafsadaada isku diyaarisay tiimka uu diyaarsan yahay aad ka gaartid guul fiican magaalada aad ka timid aad joogtid kooxda horan u ciyaari jiray iyo kooxda u ciyaaro hadda labadooda waa isku kaymid laakiin muhiimadda waa in maalinka ugu dambeeya kaabka aad deeshid daqiiqada ugu dambeeya haddaad qaadi kartid in kaabka qaadid adoo ku jirto si akhlaaq iyo adaab leh waad mahadsanta cabdiqani kooxda Columbus Stars ayaad sanadkan u ciyaari doontaa maxaad u rajaynaysaa kooxdaada qaab caynka ayaad isu diyaariseen inaad hanataan koobkan wallaahi horta kooxda Columbus Stars taariikh badan bay leedahay 17 sanaba koobkan way dheelaysay haddana kooxo badan way qaaday annagana waxaan isku dayeynaa inaan qaadno kuwii hore meeshay mareen inaan kaabka qaadno haddaan qaadi weynana aan soo dhaweyno dhalinyarada kale oo qaadayso ee Soomaaliyeed meel kastaba ay ka yimaadaan ama gobol kastaba Bashir sanadkii 17-aad ayaa 17-aad ayaad qabanaysaan horyaalkan kubadda cagta ee Soomaalida aad u qabataan intaas muddo yar ma ahan kooxo kala duwan baana dabcan soo qaaday yay ahayd kooxdii u dambeysay ee koobkan hanata kooxdii ugu dambeysay ee koobkan hanata waxaa koox ka timid Washington Seattle xaqiiqdii sanadkan kooxaha oo dhan ay u dhaarsan yihiin waxaan rajaynayaa marka insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo koob horta 17 sano uu soo socdayna sida aan u malaynayo inay qaaday shan inay Ohio qaaday lixna ay qaaday magaalada Minneapolis Washington iyo Tennessee iyo kooxda la yiraahdo Washington iyo Tennessee iyo Washington State inay saas u kala baxeen aan jeclahay I'm not quite sure xoogaa waxa waa maskaxdeeda ma arag laakiin kooxda ugu dambeysay u qaaday waxay ahayd Washington Seattle sanadkan run ahaantii ay ku diyaaris badan ayay ku jiraan ayako og maaragtay meeshan lagu sugay Bashir waad mahadsan tahay kooxda Seattle Washington ayaa tiri ayaa u dambeysay oo qaaday dabcan hawl yarna halkaas inaad koobkan qaadana maaragtay ma ahan wax sahlan sida aad hore u sheegtay barnaamijkan dhaqaale far badan ayaa ku baxa ajaanib ayaa idin taageerta waa maxay sababaha ay dadka ajaanibka ahi ay ku taageerayaan koobkan maadaama aysan jirin koox kale ama qoomiyad kale ama maaragtay wadan kale oo ka qayb galeysa waa maxay sababaha ay idin ku taageerayaan dadka ajaanibta ah wallahi walaalow waa su'aal aad u wanaagsan laakiin ninkan odaga kambinigiisa oo na taageera waa nin run ahaantii Soomaalida shabaca Soomaaliyeed ku dhex jira arkay baahida Soomaalida dhalinyarada Soomaaliyeed ee qabto not only inuu sameeyo sportiga inuu sameeyo maaragtay caawimo oo uu wax siiyo balse inuu sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka soo qalin jabisa iskuulada sidoo kale inuu garab istaago kuwa masaajidda jooga inuu garab istaago marka waa nin Soomaaliyeed oo jecel Soomaalida dhalinyarada Soomaaliyeed horumarkeeda jecel dhalinyarada Soomaaliyeed ee tartanka ka qayb galaysa iyo kuwa kale ee ka soo qayb galaya ee saaxiibadooda soo raacaya maxay uga dhigan yihiin ciyaarahan wallahi wax weyn ayay uga dhigan yihiin maxay yeelan waa balwad waxaan waa balwad sportiga waay balwad sportigoona balwaduna
وأمبلود حقيقي دي سبورت جنو حقوق الدنيا هي وحواي قف كده اللي يرد أو حج عليه جرّن كاسينو قالوا وحج عليه إنه بيرفوم قريه وحج عليه إنه قوليشتو مركب حد يجر مركب وحقوق جيرا شدي سكو معركتي سكو ديارين لها أو تتك كلاه أو تيم كيسا أما معركتي كوحدي سا أو تيم بك كلاه كفي عنات أي معركتي إن أساس وصمين لها إن تضبي تمسنا يد بشير برنامج كان سوق بن إنسان محيا هيا وحيابه إذن كوجو لبك بدنا أما إذن كولا ياب كبدنا إعاد كلا كلنتان إن قبش هذا برنامج كان والله ولا لو وحيال بدنا هيد محيا لي ضد مركان بلابي إني ودن كوالو وضع أسبوع and system ka wadankaan la masuun and at the same time hadii waa garan kartaa dad wadankii ku cusub oo system ku cusub oo tournament qabsado isku yimid dhibaatooyinka iyo qeylada iyo waxanka ka iman karta marka waxaan ka soo gudubnay marka oo ka soo tilaabnay run ahaantii derbiyo iyo jid xireenmo aad u tira badan oo hadii ahaan lahayd maareeytay fikir kala duwanaansho hadii ahaan lahayd maareeytay dhaqaale xumo hadii ahaan lahayd sharciyi oo la raaco oo maareeytay in la xushmeeyo hadii ahaan lahayd garsoorayaashi iyo maareeytay fikradooda oo lagu kalsoonaado kalsoonidi ugu weynaato aan hadii macnaha meel walba aad ka fiirisid waxaan ka soo gudubnay marka jid xirooyin aad u tiro badan oo run ahaantii taasna aan uga soo gudubnay dulqaad iyo maareeytay wax saxid iyo isla hadal iyo isla fadhiisi iyo maareeytay aan run ahaantii in dadku ay doodaan dood dharka badina aan maareeytay meesha maanta aan joogna alxamdulillaah aan muddadaas dheer ayaad barnaamijkan soo wadeen aan ciyaartoy kala duwan ayaa ka soo qayb galay barnaamijkan oo soo maray aan ma jiraan ciyaartoy Soomaaliyeed oo tartankan ka qayb galay una gudbay heer caalami ha ahaadaan aan goboladan dalkan Mareykanka kooxaha ka dhisan iyo caalamka kale intiisaba ma sha Allah aan horta sidaan ku sheegay waagi hore purpose ka laga lahaa sportiga waa dadka Soomaaliyeed inuu isku keeno oo meeshaan isku keeno alxamdulillaah tii waa gudanay maanta oo intaas oo dhalinyaro isku timaada vision ka marka dheerka ama maareeytay aragtida dheer laga rabo waxa waa dhalinyarada meeshaan isku timaada inay u gudubto jaamacadaha iyo professional ka inay u gudbaan alxamdulillaah maanta dhalinyaro badan oo waxa jirta meeshaan ka ciyaarta jaamacadahana ka ciyaara magaaladan hadda aan joogno Cabdi Maxamed aan kamida aan waxa kamida maareeyay Umarani oo asagana maareeyay Cincinnati u ciyaara aan liiga labaad ka ciyaara Cabdi Maxamed asagoo wuxuu ciyaaraa Ohio State kale ay kuna jaamacad yar dhalinyaro badan oo ciyaarta jirta dhalinyaro halkan ka tagtay jaamacad yar oo Michigan ku taalo ciyaarta jirta marka alxamdulillaah stepki waa sameeyayna waqti dheer ayuu qaatay laakiin hadda day by day waxa mooda in direction ka fiicnaa marka aan u socono ma jiraan ciyaartoy ajnabi ah oo la safan kara ama la ciyaari kara kooxahan Soomaalida aan ayagoo aan kooxahan ku iimaaneyn balse shakhsiyaad ma jiraan ka qayb galaya tartankan kooxdi waxa loo ogol yahay laba ajnabi inay la ciyaarto oo meeshii rabaan ay ka soo kaxaysan karaan say rabaan ay u la ciyaari karaan wixii laakiin ka badan laba ajnabi waxa ku dhacay kooxdaas kana xiyaaf aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin Bashiir Geele oo ah gudoomiyaha kooxda qabanqaabada ciyaaraha kubadda cagta ee magaalada Columbus iyo Cabdiqani Sheekh Jaamac oo isna ka mid ah maamulka isla markaana sidoo kale ciyaartoy ka tirsan kooxda Columbus Stars ee magaalada Columbus aad baan idinkaga mahadcelinayaa waqtigiina aad noo soo horteen